xoogaha yarow suugaanaan soo gelin in sha allah waxaa jooga dhowr dhalinyaro ah iyo waxgaradba abwaane araaad abwaane arafaad h lagu soo dhaweeoano hoosta kaga farxsan in caqiladii iyo mas-uuliintii iyo salaadiintii iyo imaamyadii iyo saraakiishii hore ee soomaalida <laughs> magacyada wanaagsan wun ee aadka loo mugaranaysaa e u sareeya kusoo lahaa in laiga dabayeedho okasoo dabakao runtii suugaan marka la dhaho qofka suugaan buu soo jeedinaya dee hadalkiisa looma baahna ka dhigan tahay suugaantiisa larabaa in laga dhageysto marka inaan iska xoogsano wey anagunaaa hadal raacino oo ha aan ku darsana talabixinada iyo afkaaraha la soo jeedinhayo runtii labadii sheekh ee isaga dambeysay labadii oday ee isaga dambeysay ee hadda sisugu soo xigay yaan rabaa inaan xoogaa ka yar daba dhaho ma aha inaan di hadal idinku soo taagahayo laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego inaad naga nasiib badantihiin haddaan nahay dhallinyarada soomaaliyeed

marka <laughs> laga soo bilaabo sai marka laga <laughs> soo bilaab maaa kusoo xiga waa laba qof labadaa qof maay slyin ama waa famil ama waa dad wax ka dhaxeeyan amaa dada tal kamdaaikdhe oma markaa adiga albigaga iyadig d kuso esaa id midnamhesaa yy hota midnima dhaa waaa kale

lagaranwaalaanb la baxaya lagamana taaban karo marka intaad calamaa yarya hoos k hoosemidk ma ka hoosey intaad inaga dhigtaan bal midkan soo aat re tortareetort jaliyadha fara badan ead samaysateen e jaliya soomali maya hel jaliyadisbaa lagu leha a heel bld ma jlia somli ma tli kartaajirta

u hordhiga gandaalkoo dhinacyada kasoo gala <laughs> furihii dhakaabiyo kasoo dhila gufeeyaha dabadeedna dhoomiyo waxa dhiil arlada yaal gaaxdeedii kaga dhura reerkii dhisnaaye inta uu dhurwaagalay shanta dhinac u kala raray ugu qaylo dhaanshoo isku dhoon wax ugu shuba dhaanwaaageendhalyana ha u wadaageen mahastiiyo dhallaankii dhiilada daraadeed inta dhuuni waayeen dheef haysan ee taal dy htoosendargiya oo ha tooseen beri hore wiii dhacay wixii dhiig la daadshiyo burburkii iyo dhibaatadii waxna dhaafay weye iska dhaafo gocashada waa hadalku ninka odayga ay yidhi macnihii ha nin kasta nin aan walaalkii waayin ama aan aabihii waayin ama aan eedadii waayin ama aan abtigi waayin inuguma jiro

qarankii dhisnaan jiray markii dhayalka lagu riday ee qoys la dhaafsaday dhexalkiisii aragnaye wax xumaata dhalin kara ka dheeraada wligiin iskudhaca qabiilkaiyo isku dhiibka laba qolo dhiiliya colaadaha ka dheeraada weligiin dhacnaha wixiisii laga dhacay usoo tuba isu dhaarta wada jira isku dhuubnidhaliy isku duubni dhaliyo midnimada ku dhaashada hadba meelka dhicid iyo mugdi dhoololowgii ka dhammaa ddkaygka dhamaa dalkaygii dayixii usoo dhalay dhulkoo noo iftiimiyo dharaarna waan filayaa waxba yaana dhidiyo dheereyn hadalkee dadkaygii dhammaan farax dhab baa loo heshiiyo guntiga dhiisha laga dhigay dhoobaweyn jigjige iyo dhinacyada shilaabiyo dhooblay berbere iyo dharkayntiiyo hargaysiyo dhalaal wacan jabuutiyo dhahar iyo garowiyo dhagax buur cadaadiyo dhagax buur cadaadiyo baydhabo wardhiiglay dhur waayaale iyo xamar dhadhaab iyo wajeer iyo kismaayo iyo dhankaa bari soomaliya dhamaantee soomaaliya dhamaantee doba usood dhalinyaro dhool baa usoo da-ay dhallinyaro waxbarataa xildhibaano laga <laughs> dhigay baarlamaanka dhaartii dhaqsa way rumeeyeen madaxweyne dhaxalgala ka dhiidhiya xumaanto iska dhicin cadaawaha oo dhawrsan baa usoo baxay waxaa la yidhi madaxweynahanu madaxweynahanu soomaalinimadu aaminsan yahay baa la yidhi ciidan soomaaliyeed marka nim aan u joojinay nin baa yimid baa laleehay ilaahay nabshir ha ynooga dhigo oo dhowrsan baa u soo baxay shacabkuna dhigiisii labadiisa dhanac iyo dhabarkay ka joogaan dhankaygana ammaantiyo ducan kaalmo ooga dhigi dhibaha waxbixiy dhibanaha gargaare dhulka iyo cirkaasar dhisay tii la-aano dhisanaya macbuudona dhammaystir adigoo aid adhti watigalagusoo yarehaabuuawaana iga dambeya oo laba halabuuro aad ma garanaysa taf ahbaa jooga oo ragga aan ku daydaah